أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند كسر دوادع أعلن سيدة ميديا فضلاً هاد نوغو عصبتها سبسكرايب سار ورار حساسي يمدح وينا وقتي كداعي محمد عبد الله فرماجو أو لومييي أووديه يراء أوو حرسنا دولة فدراك سوماليا هدي أي جرتو حال دقن أو أنكو براني مدح وينا وقتي كداعي محمد عبد الله فرماجو أفرتي سنة أو حلك هايي واسيا صدقر إسك تورني مدى آهي إيقو آن دا آن لغا فيرسان أو قاتو كدبنا كسو نقضو أسيقا كسو بلاو ديوستي خلب دقاح دكيديه لو صحيحي توبيا أسكرتي لغي إريتريا إلا إسكو دايجي مدو كروشيغا إفشل مي فرماجو عانكو ما أهانكو آن قادشا صح أه وحا او مركلة تضباتي لسو نافي سميي كد مرتي وصو ساري أمر او يسوغو دايي إنو كو حكميو او دها فولد تأي رئيس الوزارة محمد حسين روبل إن كستا او اوغا إنو سن شرعيادو هيسن فرماجو ايا وريفتو كو شيغي إن لغا ريبي حكومة دايي هاي أدها دولد دايني غلان إس أفغرد أما وضا حدلو سامين يا مستقبل كا دالكا مدح بناني دا قران كا سيرا حدوليد إيا بديد إيا دالكا إيا جناعسي لبا غلا دولد كالي إنت دورو شوين كا دالكا لغو قدجرو ها سيشي رئيس الوزارة محمد حسين روبل أياسي آن لح لحد لحين أغو جوابي فرماجو ونا شيغي إن أوودها فولين تدالكا أي ليدا هاي حكومة دا سيداكو عد قدوكا سغاشاني تدوبا دي دستوركو كميلجار كا دالكا محاد عي كديب qoraalada ay isugu jawaabeen farmaajo iyo Roble waxa xigay in Roble uu talaadadii u anbaxay dalkaasi Kenya halkaasii oo heshiisyo ay ka mid yihiin dib u soo celinta xiriirka diblomaasiga kula galay madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta talaabada uu Roble qaaday intii uu ku sugnaa Mombasa waxay ka dhigan tahay inuu qoraal ahaan iyo ficil ahaanba ugu gacan sareeyo isku daygii uu farmaajo doonayay inuu ku xakameeyo Roble kaaga sii darane waxaa la filayaa in Roble marka uu dalka ku soo laabto uu si rasmi ah dib ugu fasaxo khaatii Kenya ee la keenay jiray Soomaaliya oo uu farmaajo xayiray si xubna ka tirsan qoyskiisa ay dalka u keenaan khaatka Itoobiya uguna faa'iideystaan laakiin Roble ayaa sheegay in qaad uusan halkaasi ku soo saxiixin maxay uga dhigan tahay farmaajo in amar uu soo saaro la diido waxay farmaajo ku tahay dhaawac weyn oo soo gaaray awooddiisa fulineed aadna u wiiqaysa in hadda iyo wixii ka dambeeyo amartiisa uu dalka ka shaqeeyo sidoo kale waa baxdil shaqsiyadeed oo uu ku sameeyey naftiisa iyo kursiga madaxtinimada qaranka diidmada iyo ficilada Roble waxay si cad u muujinaysaa in awoodda ugu sarreysa dalka uu maanta isaga leeyahay kadib markii 7 bilood ka hor ay farmaajo uu ka dhammaaday muddo xileedkii sharciyadda siinayay way adkaan doontaa in amar dambe oo ka soo baxa farmaajo oo aanu Roble raalli ka ahayn uu dalka ka shaqeeyo inta ka harsan doorashada madaxweynaha cusub waa haddiiba uu farmaajo ku dhiirado mar kale maxaa farmaajo ku qasbaya siyaasadda qalabsan siyaasadaha iyo go'aanada qar iska tuurnimada ahi ee marka uu farmaajo qaato waxaa loo aaneynayaa laba cillad oo ay adag tahay in xal loo helo cilladda koowaad waa farmaajo oo madax adag oo mar walba rabitaankiisa uu ka weyn yahay danta guud iyo waxa saxan cilladda labaad waa la taliyaashiisa ku hareereysan iyo kuwa xeendaabkiisa ku jira oo aan awoodin inay u sheegaan marka uu qaldan yahay balse ku raaca uguna sacabtuma go'aankaasi qalafsan xitaa markii uu farmaajo go'aansaday muddo kororsigii fashilmay waxaa la taliyaashiisa ay u sheegeen inay dagaal ku qabsan karaan Muqdisho oo ay haystaan ciidan qabsan kara guud ahaan Muqdisho ayaga oo og in xaqiiqda ay taasi ka duwaneed balse ay ka ahayd oo keliya in dhagaha farmaajo ay ku dhibcayaan erayo ay maqalkooda ku raaxaysanayaan waa dhagaha farmaaje waxaan hadda sugaynaa siyaasadda xigta ee qariska tuurnimada ahi ee uu qaato farmaajo haddana dib ugu soo laabata si kastaba ha ahaatee madaxweynaha wakhti ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa iminka wax awood ahi aan ku lahayn gudaha dalka soomaaliya ama dowladnimada ummadda soomaaliyeed dhinaca kale shan qodob oo khudbaddii Roble ku jiray oo muujinaya in aanay weli heshiis ahayn farmaajo iyo Roble ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen Roble oo khudbad u jeediyey qaar ka tirsan jaaliyadda soomaaliya ee magaalada Nairobi ayaa khudbaddiisa ku soo hadal qaaday khilaafka maalmaha u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha waqtiga ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo Roble wuxuu khudbaddiisa ku xaqiijiyey jiritaanka khilaafka isaga oo intaasi raaciyey in hadda la heshiiyey waxaan warbixintan ku eegaynaa shan dhinac oo ka mid ah hadalkii Roble oo duulaan ku ah farmaajo sidoo kalena muujinaya inay weli ahayn heshiis
marka hore inuu roob la qirtay inuu khilaaf jiray waxay ahayd arrin biyo qabow ku shubtay dadkii aaminsanaa inaysan labada nin ishayn ama isdagaalsanayn weliba sida xogta lagu hayo Rooble dagaal ma rabin balse kooxda farmaajo ayaa abaabushay dagaalka oo isku dayaysay inay baqdin gelin ku hayaan inta laga gaarayo doorashada kow Rooble wuxuu sheegay inuu dalka joogo meel ka xun meeshii uu joogay sanadkii 2016 islamarkaasina uu ka badbaaday dagaal sokeeye yaa gaarsiiyey meel ka xun meeshii sanadkii 2016 oo mas-uul ka ah dhibaatada waa farriin cad oo sheegaysa in farmaajo dalkii burburiyey laba Rooble wuxuu sheegay in markii xaalad xun la galay in lagu qasbanaaday in isaga la aamino taasina ay tahay sababta uusan isku soo sharaxi karin doorashada cidda laga aamin baxay oo uu Rooble sheegayo inuu isaga ka mudnaaday ammaanada waa farmaajo tanina waa dagaal kale oo cad islamarkaasina dhagaha farmaajo ku dhibceen saddex Rooble wuxuu khudbadiisii Nairobi ku sheegay in la isku dayay in isaga la sumcadi dilo oo laga dhigo inuu isaga bixinayo baddii Soomaaliyeed wuxuu sheegay in sidii dadkii hore loogu shaabadayn jiray inay iibiyeen badda ama ay iibinayaan in duulaan noocaas ahi isaga lagu soo qaaday wuxuuna beeniyey inuu rabo inuu galo heshiis bad ama inay jirto cid Soomaali ahi oo geli karta heshiis dhanka badda ahi ayuu yidhi taasina farmaajo ayay dhegtiisa ku dhibacday qaybtan wuxuu si toos ah ugu jawaabay farmaajo iyo kooxdiisa oo isku dayay inay Rooble ku shaabadeeyaan inuu rabo inuu arrinta badda kala hadlo dowladda Kenya waa jawaab culus oo ku foogan qoraalkii uu farmaajo ku muujiyey in Kenya lala geli rabo heshiis halis ah tani waa astaan kale oo muujinaysa meesha labada nin weli kala joogaan afar Rooble wuxuu sheegay inuu ka tanaasulay damiciisii musharaxnimada isagoo fursad fiican haysta si uu dalkii lagu aaminay u badbaadiyo sidoo kalena aysan macquul ahayn in qof kale damiciisa dalka loo afduubo tanina waa jawaab la xiriirta damaca doorasho ee madaxweynaha madax adag ee farmaajo shan arrinta qaadka wuxuu sheegay inuusan hadda arrimo jaad u imaan Nairobi balse ay labada dal bilaabanayaan wada hadallo iyo kulamo lagu soo celinayo cilaaqaadkii iyo wax wadaaggii wuxuuna sheegay in natiijada wada hadalladaasi haddii ay ka soo baxdo arrin ku saabsan qaadka inaysan dhib lahayn halkaasi waxaa iyadana laga fahmay in heshiisyada ganacsiga deg deg loo gudageli doono oo aan loo xayirnaan doonin farmaajo wuxuuna Rooble sheegay in wada shaqaynta madaxda sare ay waajib tahay khudbadii uu Rooble ka jeediyey magaalada Nairobi markii indha siyaasadeed lagu fiiriyo waxay muujinaysaa inaan labada nin weli si rasmi ah u heshiin laakiin ila xub ogaal ahay waxay sheegayaan inay jiraan wada hadallo ay garwadeen ka yihiin xubno farmaajo ku dhowdhow oo aaminsan in haddii dagaalka Rooble sii socdo inay halis ku jirto dib u soo doorashada madaxweynaha wakhti ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo waxayna ku qasban yihiin inay iska tuugtuugaan ay jilbaha qabsadaan ra-iisul wasaare Rooble oo dalka iminka ku haysta Rooble waxaa la sheegay inuu soo dhaweeyey waanwaanta balse wuxuu ku adkaystay in awooddiisa iyo maamulka xilliga kala guurka ahi aan la soo faragelin islamarkaasina dastuurka uu qorayo si kastaba ha ahaatee farmaajo awooddii waa ay ka dhammaatay Rooble ayaa dalka maamula waxa asiga uu rabo ayaana shaqaynaya laakiin dadka farmaajaysan islamarkaasina doonaya in Rooble la hoos keeno farmaajo taa waa uu diiday si kastaba ha ahaatee siyaasaddii iyo awooddii farmaajo waa gabagabo dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.